دادك جعلك إهلك قرقا يمادة سفي عن أسور دوي يا دوليا الإلهي نما وحباك أيا أرى وحبانك ناكنا بشوها يا موي وابين علي جاي مادة علي جاي بدا قصوك وقوي مادة نواح سكراتها سوالي بكم قرعاني وريا والبحر وادي قرع ذا أورد القياس كمان شاي ما تكح هذا فلاسات كوش بنقصه صح ninkam iyo ilaahay gabar kale siin karin oo idinka calafkiin loo kala dhamaan karin markaas soo baad idin kula calafka iyagu way soo kala dhamaan bay dhaxda kaga soo dhaxday calafka naga dhaxday fadhigaan fadhiga hindiyan ka yimid maxamed oo noo frontay marwadan waa tii ilmaha tuurtay ee isagoo sabiyaro ilma aan anigu ay uu ka qaatay aan aabihiin dharka iyo quruxdaan u weeyay faaro ahoya noorani wariya ma qoraysa mise ma qoraysa ايه هو ما قرا سامي سبا قرا هو يا حشابل نايا نايا حشابل هويو ما يلا ساعات احلى تجيني ايه قري بقى هو ما الله هو يمين هو يمين هاي هو يمين هو يمين واكن هاي واكن امس وامس وما حدي وما aan gaariganoo kali ahaan faa'iideen ma noqonaysana gaariyaal badan baan loo yidhin ka waxaan ugu tala galay adeega oo kali ah ma sha Allah aad iyo aad soo la kuula guursanin hooyoy waa inuu na shilin bashirin u gaarin shilin shilin waa inuu shilin u gaarin wad ka naga dhaxay arintood ma ka wada hadalla anigu mudane buu wado hal ka soo gelay shaqo wanaagay ilaahay inuu kuma skuuta maskuuta oo weli oo qalays ku cuntay oo taa uu ku tii ilaahay inuu kisid dib yar u dhin alla tala ayaa tuwaayay alla ma tala tan qara ma tii kala ma qara alla ka dhaxayna ma hawo ma qara Sidano kelisa, kuliwada kurhalu, daftar loga kaimi, iya gogo di kugu makan, laqiyai, kuliwada kugu makan, laqiyai.